وفتي بلاران وكسوك حيتمي مقالة ده هرقيسة ايا ساكا سوك عريد دقمد عدالي وفتي قان او اه حلبان قولها قورت دا اه او هرقا عيو حلبان سعيد عبد الله يسير وفتي قان ايا اوشيد كودوها ان اي وعي قلين نبت قليو كمران دقموي كهوسي ما دا مقالة ده هرقيسة وفتي قان وحاسود ويي قدوميها دقمد عدالي مصطفى احمد علمي وفتي قان او كلاها اللي قيرية دقمد عدالي ددوينه هلك هاي سويمي هذا الكوحة بلابي قدوم يها دقم دا عدا لي مصطفى أحمد علمي بسم الله الرحمن الرحيم وحين بلابان دونا مرتبا ما هيدا وحل لبانا دي دقم دا ودا سيه حل لبانا دي وقوم بنا حل لبانا دا قولها قورت دا وكا كومنشان حل لبان وهوركا اي حل لبان سعيد ياسر وها حل لبان كيني وحين حقو هاللي مانتو ينصيبو هاللي إنه حل لبانا دو ينوي مادان يدو اينو كترنو وقت حاساسي taaso ay fooday inagu soo hayaan doorashooyinkii xisbiyada iyo madaxweynaha intaba waxayna fari doonaan wax fara badan wayna la dardaarmi doonaan waxay aad iyo aadan idinku boorinayaa haddii aad tin dadweynaha raacdaan inaynu si fiican oo mug iyo miisaan ballaa inu qaadano xildhibaanadu wixii ay nagu dardaaraan ku soo dhawow xildhibaan halka kan oo isdhegaysano ilaahayna aanu mahad celinno idinkanaan idin mahad celinno maanta waxaa noo keen keenay ee qasbay arintan waxay noqotay cabsi xoogan aad iyo aad u xoogan oo dalka meel walba laga dareemay oo ah inay nabadgelyo xumood dhacdo waqtiga doorashada waa aragteen halkan waa la idinku yimi meelo kale waa la tagay waxa weeyaan cabsi iyo ficilo ziyaada dareen ziyaada caadifad ziyaada qabyaalad ziyaada waxyaabo badan baa abuurmay dabeetana cabsi baa xukuumadda guurtida dhammaan gashay inay berito suurtageli weydo in nabad lagu codeeyo taasaa keentay in guurtidii oo dhan loo diro gobollada oo dhan إلا سناك سيلا ميل ولبا أنا كوحن نسيب هالي إلا بلي دوغلي إلا محوها سيكولي مركا وحي نغطي إن لي شو عجليو قف ولي ما ماشيسا إنو تاجيرا كم وشيو فعلا كم وشيو واركي ربشد والله اسكا غبطو ولي لور نوكا دي ربشد qof walibana xuquuqda uu leeyahay aanu luminin ee uu tago sanduuqa oo codkiisa ku rito isagoon cidda ka cabsanayn isagoo nabada laakiin haddii qaranka isu taagaan oo yidhaahdaan ma codaynaysid dee nabadgelyada faraha ka baxsan marka waxa weeyaan waxaynu leenahay nabadgelyada waa inaynu ku faraqdaynaa دين الإسلام هو وحين لدي الأمن والإيمان وكي محوها آية القرآن كبلد الأمين هدان أمن اللي هلين جيت كاسي حميس واجي أينو مع لورن شرية مع لورن شرية gabadhii lala soo tegey waxay bixisay waraanasanno iyo rag gogoshii waa maxay meel walba adduunka waxaa laga yaabaa inaan anigu meelo badan baray meel aad geedkaa seexan kartaa adduunka ma jirto taana waxaa lagu helay waa nabad aan cidi kula hadlayn waxaanu idinku baraarujinaynaa weliba haweenka ka codsanaynaa in ay dhallinyarada ayaa u badan wax caadifada kicisa oo weli aan muxuu ahaa gaarin xadkii sare ee weli dareen ku jiro fudayda ama qaaliga waxaanu odhan jirnay wuu buubaaye dhallinyarada way buubaysaa waxa celin kara oo keliya waa hooyo hooyooyinka ayaanu uga maqannahay inay inaga ilaaliyaan
oo ubadkeena aynu dhinaano ku codeeya deganaan oo nin waliba xornimadiisa helo ninna aan loo diidin dhibaato kale ayaa iyadana abuuratay hadda dhibaatada kale abuuratay waxay noqotay qabyaalad qabyaaladu horaa looga gabiyey dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaan raliga hada qabyaalada kale inoo keenaysaa kala qoqobnaan bay inoo keenaysaa iyadana waxaa loo baahan yahay inaynu ku faradayno qof waliba qofka kale inuu walaalo yahay oo uu walaalkii yahay oo uu kii xigan yahay waxa weeye markaad gurigaaga nabad ku haysato gurigaa kale aan nabad lagu haysan dee adiguna nabad ma haysati waa in laba nabad qabaa nin waliba nabadda uu dugsadaa nin waliba hooyo waliba ay inankeeda tiraahda joog diinta islaamka waxaa layna faray oo aynu had iyo goraale ka boodnaa وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم وحويه فيرا ان لا يسكو كرتو ليله وان هبل هبل ايو بيدينتو نفر تري دلكا سو دردارن كان مينا قادن ري عدالو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته محمد عبد الرشيد حسن توكل بلش تي في عدالي soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahablas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaa App Store iyo Play Store abka dahablas masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ayaraha iyo online gameska hadaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121